dulgo ku dhuftay koonfurta dalka Itoobiya ayaa dhaliyay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac may dadka ayaa gaadhaya ilaa 100 qof oo laga soo hoos saaray dhulka hoose kadib markuu dhacay laba dhulgo oo aasay guriyo badan afayeenka maamulka degmada Goofa ismaamulka gobolka koonfureed ee dalka Itoobiya oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in roobab mahiigaan ah oo xadii ka daayay ay sababeen dhulgo ah khasaaraha dhaliyay khasaaraha dhimashada ayaa la xaqiijiyay in uu ka dhashay dhulgo labaad kadib markii ay dad badan oo deegaanka iyo saraakiil booliis ay iskugu yimaadeen halka uu ka dhacay dhulgo koowaad saraakiisha gobolka ayaa sheegay in dadka ku dhintay masiibadan ay isugu jiraan dumar caruur iyo askar ka mid ah ciidamada booliiska deegaanka wada maxamed warkeyman tv macmiil ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 48 saacadood ah adigoo isticmaalaya xirmada Kaynaan hadaba haddii aad haysato dollar garaac xidig 885 afargees haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland garaac xidig 225 afargees kadib dooro 0 oo xidmada casriga ah ee Kaynaan waxa kale oo biribirka u bedelan kartaa internet adigoo isticmaalaya xidig 34 afargees kadibna dooranaya number 1 Kaynaan macmiil waad ku guuleysatay xidmada Kaynaan oo kuu shaqeynaysa muddo 48 saacadood ah